waxaa jiray nin ganacsadaha oo reer Dimashq ah oo noolaa xilligii Cabaasiyiinta. Ganacsadahan wuxuu had iyo jeer qof kasta jaalinta kula geli jiray, isagoo leh weligay nolosheeda hal maalin xitaa ma qasaarin, oo hal maalin xitaa kuma qasaarin ganacsi aan galay. Waan ku guulaystay dhammaan ganacsiyadii aan galay, mana qasaarin xitaa hal mar. Saaxiibadiis ayaa ku maadeysan jiray hadalkiisa, iyagoo leh, sideed noloshaada oo dhan hal maalin u khasaari weysay xitaa hal mar? Macquul maahan. Ganacsadihii ayaa ka codsaday inay tijaabiyaan oo ay u diraan shaqo adag si uu ugu caddeeyo run ahaanshiyaha hadalkiisa. Saaxiibadiis ayaa cabaar fakaray, kadibna waxay ku dhaheen, suurtagal ma ahan oo way adag tahay in Ciraaq lagu iibiyo timirta oo laga faa'iido ganacsigan, sababtoo ah timirta halkaas way buuxdaa oo sidii carrada oo kale ayaa looga helaa. Sidaas darteedna way adag tahay in ganacsigaasi laga faa'iido. Marka ma iibin kartid wax kasta oo dhaca. Ganacsadihii ayaa aqbalay jaalanjigii, wuxuuna yidhi, waan aqbalay xujadiina. Kadib wuxuu iibiyey timirtii, wuxuuna aaday caasimadii khaliifadii Cabaasiyiinta oo xilligaas Baqdaad aheyd. waxaa la sheegay in isla waqtigaas khaliifkii Cabaasiyiinta Al-Waathiq Billaah uu safar gaaban u aaday magaalada Muusil. Markii uu ka soo laabtay safarkii, waxaa gabadhii khaliifkii Cabaasiyiinta ka luntay katiinadeedii, waxayna bilowday inay aad u ooyso. Markaas ayuu dadkii ku dhahay, qofkii ii keena katiinadaas waxaan sii doonaa awaalmarin weyn, taasoo ah inaan u guurin doono gabadhayda. dadkii deganaa Baqdaad waxay bilaabeen inay raadiyaan katiinadii qaaliga ahayd. ninkii timirta ka ganacsan jiray ayaa soo gaaray duleedka Baqdaad, wuxuuna la yaabay dadkii oo si waalan u baadigoobaya katiinada. wuxuu weydiiyey waxa dhacay, waxayna u sheegeen sheekadii oo dhan. mid ka mid ah dadkii ayaa yidhi, waxaan soo hilmaamnay inaan soo qaadano sahay, mana noqon karno, oo haddii aan noqonno waxayna dhaafaya awaalmarinta, waxayna joogaan meel aan biyo iyo baadtoona lahayn. ganacsadihii timirta ayaa ku yidhi, timir baan idin hayaa ee iga iibsada. markaas buu dadkii timirtii kaga iibiyey qiimo aad u sareeya, taasoo keentay in ganacsigii timirta uu ka helo faa'iido aad u badan. haddaba ganacsadihii wuxuu ku guulaystay jaalanjigii. dadkii ayaa bilaabay inay sheekadiisa isla dhexmaraan ilaa ay sheekadiisii ka gaartay dhagaha Al-Waathiq Billaah. aad buu ula yaabay arrintaas, wuxuuna ka codsaday inuu la kulmo. markuu la kulmayna, wuxuu ka waraystay qisadiisa. ganacsadihii ayaa ku yidhi, boqorow, Ilaahay ha ku xafido, ilaa maalintii aan ganacsiga bilaabay weligay maan qasaarin. Al-Waathiq Billaah aad buu u yaabay, wuxuuna weydiiyey sababta. ganacsadihii ayaa yidhi, waxaan ahaa wiil yar oo agoon ah, hooyadayna waxay ahayd naafo aan dhaqaaqi karin, ilaa yaraantaydii ayaan daryeeli jiray oo aan u adeegi jiray. laga soo bilaabo shanjirkaygii waxaan aad ugu dadaali jiray shaqadayda sidii aan ugu heli lahaa quud ama cunto ay cunto hooyaday maalin kasta. dabadeed sheekadii ayuu sii watay, indhihiisana waxaa ka soo burqanayay ilmada, isagoo aad mooday inuu xasuustay arrin murugo leh. ganacsadihii wuxuu yidhi, markaan gaaray 20 sano, xanuunkii hooyaday uu ku sii kordhay oo waxay qarku u fuushay geeri, markaasay gacanteeda kor u taagtay iyadoo Alla baryaysa, waxayna igu ducaysay in Alla igu guuleeyo shaqo kasta oo aan qabto, iyo inuu wasaqda ama carrada gacanteeda ku jirta uu dahab iga yeelo. isagoo la hadlaya, wuxuu si aan ku talagal ahayn gacanta ugu soo qaatay wax yar oo carra ah. Al-Waathiqna wuxuu ahaa mid dool caddaynaya, kadibna wuxuu dareemay wax la yaab leh oo gacantiisa ku jira. markaasuu eegay gacantiisa, wuxuuna arkay inay tahay katiinad dahab ah oo waa katiinadii gabadhiisa. sidaasi awgeed ganacsadahan ayaa noqday taariikhda qofkii ugu horeeyay ee timir ku iibiyay Ciraaq kana faa'iida ganacsigaas. waxaana sodog u noqday khaliifkii Cabaasiyiinta Al-Waathiq Billaah oo gabadhii khaliifka ayuu guursaday.
intaas oo dhan wuxuu ku helay ducadii hooyadiis waalidka laga ducaysto.